wasiirada aynu dhaarinaynaa waa wasiiru dowlaha qorsheynta xildhibaan axmed sheekh maxamed laxus xildhibaan mashruuc iyo oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xildhibaan cabdirashiid ducaale oo ah isagana noqonaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta iyo idaaha sare. Dhaaridin kuma yaree midig saar marka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Wabillaahi tawfiiq, hambalyo mansabka cusub soo dhawaada.